mar kale ku soo dhawaada daawadayaal qiso kale oo aad cajiib u ah. waxaa jiray hooyo iyada iyo wiilkeeda gaari ay soo wada raaceen, wiilkana uu gaariga ku kaxaynayay. hooyadii waxay aragtay hooyo kale oo dariiqa taagan oo xambaarsan wiil yar oo 6 sano jir ah iyagoo bas sugaya. hooyadii waxay ku tiri wiilkeedii gaariga ku waday, jooji, bal aan hore u sii qaadnay, hooyadan daal fara badan baa ka muuqdee. waxay soo qaadeen wiilkii yaraa iyo hooyadiis, kadibna waxaa la soo fuulay waddadii. wiilkii yaraa ayaa wuxuu la hadlay hooyadiisii. islaantii gaariga ku soo kaxaysay iyada iyo wiilkeedana way dhegaysanayeen. wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi, hooyo, goormo ayuu ilaahay qaadanayaa? waan ku daalay irbadihii iyo wixii la isiinayaye. duqdii gadaal bay u milicsatay hadalkii wiilka, aad bay uga naxday. waxayna haddana aragtay hooyadiis oo ilini ka socoto oo leh, maya, adiga iyo walaasha kaayar waad ciyaari doontaan, waadna raysan doontaan wiilkaygiiow, waadna joogi doontaa. hooyadii gaariga ku soo qaaday wiilka iyo hooyadiis ayaa gadaal soo fadhiisatay. wiilkeedii ayay codsatay inuu gaariga joojiyo. kadib wiilkii yaraa ayay soo qaaday, dhabteeda ayay ku fadhiisisay. waxay weydiisay, see tahay? markaasuu yidhi, waan fiicanahay, waxaan ahaan jiray wiil yaroo fiican oo qurxoon, laakiin irbadihii iyo daawooyinkii liigu waday sidaabay iga dhigeen. maamadii wanaagsanayd ee ahludiinka ahayd waxa ay ku tiri wiilkii, waad raysan doontaa, waadna fiicnaan doontaa. kadib waxay waraysi ugu dhaqaaqday hooyadii dhashay wiilkii yaraa. waxay weydiisay maxaa ku dhacay. waxay tiri, in muddaa waxaa laga haayay wadnaha, waxaana naloo sheegay haddii aan laga gaarin qalliin wadnaha ah inuu wiilku dhiman doono, laakiin weli wax lacaga maana helin. maantana ballan ayaan ku leenahay cisbitaalka. maamadii aad bay uga naxday waxa ay ku hadashay hooyadii kale. maamadu markii hore iyada iyo wiilkeedu waxay u socdeen inay xajka aado, oo lacagtii xajka ayay u waday inay geyso meeshii loogu talagalay si ay xajka u tagto. laakiin hadda fakarkeedii way beddeshay oo waxay niyadda gashatay inay badbaadiso wiilkaa yar ee miskiinka ah. waxay hooyadiisa ugu ku tiri, iska daa, aniga ayaa kafaalo qaadi doona bixinta wiilkan. kadibna waxay isku soo raaceen dhakhtarkii daaweyn lahaa wiilka yarka ah. maamadii wanaagsaneed ee xajka u socotay ayaa waxay dhakhtarkii kula ballantay in wiilkaasi la daweeyo, qalliinka uu u baahan yahayna lagu sameeyo. wiilkii ayaa hooyadiisii wanaagsaneyd gaariga ku soo kaxeeyey. markaas buu weydiiyo, alla, maxaa hooyo wanaagsan tahay? laakiin xajkii waad iska daysay oo aad walaashay ugu ballan qaaday in marka aad tagto aad ugu soo ducayn doonto in ilaahay uu uur u yeelo. wiilkan gaariga ku waday iyo hooyadiis ayaa xoogaa kaftamay. hooyadii waxay ku tiri, ilaahay meel kasta uu joogo dadkiisa ama addoommadiisa ma dayaco. ducadii aan ugu tegi lahaa xajka walaasha in ilaahay uu ilma siiyo oo uur siiyo, halkan bay ku heli doontaa insha allah. waayo waxaa ilaahay igu ilhaamiyey, xajkii aan u socdayna uu igu wareejiyey wiilkaa yarka ah inaan kafaalo qaado noloshiisa oo markaa aan ka bixiyo lacagtii lagu daweyn lahaa. wax yar kadib waxaa la sheegay wiilkii yaraa inuu raystay. gabadhii uurka loo raadinayna hooyadeed bay u timid. waxay ugu bishaaraysay in loo sheegay inay uur leedahay. hooyadii aad bay u faraxday markii wiilkeedii loo daweeyey. maamadii weyneyd ee xajka ka baaqatay ee wiilka dawaysayna iyana waxay ku farxday sida ilaahay uu ugu duway wiilkaa yarka ah noloshiisu inay wax ka badbaadiso. waxaana ay ku qanacday in xajkii ay tegi lahayd wax ka wanaagsan ay halkaa ka helayso. maamadii wiilka dhashayna waxa ay mar walba bilowday inay u ducayso hooyada wanaagsan. ما عندكم ينفد وما عند الله باق
ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون